habeen wanaagsan ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idinaysa idaacadda kulmiye. ciidamo gadoosan oo la wareegay qaybo muhiim ah oo ka tirsan degmada Caabudoq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo galabta gaara magaalada Abu Dubay ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. maxkamadda gobolka Banaadir oo amartay in qasnada dawladda aan laga bixin karin lacagtii Imaaraadka ee Muqdisho lagu qabtay sanadkii 2018. gaaska lagu karsado cuntada oo qiimihii ugu sareeyay ka gaaray deegaanada Puntland. ammaanka magaalada Johor oo caawa aad loo adkayay doorasho biri ka dhacaysa magaaladaas. iyo dawladda Ciraaq oo sheegtay in howlgal ku dishay saraakiil ka tirsan Daacish. u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray. bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. marka laabi wanaagsan saaxiibyaal waa had isniin ayaa soo gelisay wasoodanka bisha January sanadka 2022 warkaan uu soo saaray Farxaan Maxamed Baraale waxa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Sheikh Xasan. aad iyo aad u mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. marka laabi wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. ciidamo gudoodsan oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa la wareegay degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray. ciidamo fara badan oo ka tirsan booliska ka howlgali jiray gudaha degmada Cabud Waaq isla markaasna ka gadoosan mushaarlan ayaa gelinka dambe maanta la wareegay dhammaan xarumihii maamulka degmada Cabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. ciidamadan oo ah kuwa aad u hubaysan ayaa lagu arkay xarunta degmada, xarunta booliska, iyo sidoo kale xarunta maxkamadda degmada Cabud Waaq, waxayna ka caawinayaan mushaarlan soo wajahday muddooyinka lasoo dhaafay kadib marka ay sheegeen in liiska laga tiray. ciidamadan oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Cabud Waaq ayaa sheegay in qayb ay ka hayaan booliska ka howlgali jiray gudaha degmada Cabud Waaq isla markaasna ay in muddo aysan wax mushaara qaadan. waxay sababta ay ku sheegeen in warqada qarsoodiya laga gudbiyey ayna gudbiyeen maamulka degmada Cabud Waaq iyo booliska degmada. waxay sheegeen inay xireen saligii degmada, xarunta degmada, iyo dhowr xarumood oo kale oo maamulku leeyahay aysan furin ilaa inta ay ka helayaan xaqiiqooda ka maqan. dowladda federaalka ayaa ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo farageliso xaaladda ka tahan gudaha degmada Cabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. iska degmada Cabud Waaq u dhashay ka shaqaynayay cunsuriyada awgeed in looga joojiyey mushaarkii ay qaadan jireen, iyadoo aysan lahayn degmada Cabud Waaq dhammaanteed odayaal, xildhibaano, wasiiro, cid u hadasha, inta iyadoo midna aysan lahayn, waxaana u qaban karinin kulligoodna ay cunsuriyadu haysato, gaar ahaan ciidankii booliiska ee ugu dhibta bandaa degmada Cabud Waaq ka shaqayn jiray, wax ka qaban jiray, oo cunsuriyad ahaan looga joojiyey mushaarkii. ciidanka booliiska oo lacagtiisii la xanimay waxa uu xayiran saldhigga booliiska u xiran, maxkamadda u xiran, guriga guddoomiyaha degmada u xiran, meel kasta oo shaqo ay ka jiri lahayd wax ka shaqaynaya ma leh. waxaa intaasii dheer magaaladii hubkeedii bay la soo baxday, dagaal baa ku jira, dhib baa ka dhex socota, cid u dhaqaaqaysana ma leh. waxaan codsanaynaa dowladda federaalka arrintaasi degdega inay wax uga qabato oo ka soo gaarto. anigoo Cabdi Cabdullaahi Maxamed oo ka tirsan ciisaldhigga Cabud Waaq kuna hadlaya magaca booliska Soomaaliyeed ee degmada Cabud Waaq, Cabud Waaq waxaa hareeyay musuqmaasuq. madax dhammaan galmudu ka tirsan ayaa jallaafo u dhigaysa istaashikan inuu la shaqayn horena u kacin. kontan aad kariyay oo saldhigga Cabud Waaq ka tirsan taliyaha qaybta guud Khaliif iyo waxaa ruqsiyey Axmed taliyaha saldhigga waa taliyahani, waa taliyahaasi meesha allaala meel wax ka jiraan mar, waa ciidankii roontada, waa taliyahaas degmada Cabud Waaq, gaar ahaan musmare ma qabto, gurceel ma qabto, cadaada ma qabto, galmud inta kaleeta ma qabto, ilaa iyo hadda cadayn wax allaala wax inoo taarkadkaas inoo beegsadeen lama yaqaan. anigoo ku hadlahaya ciidanka booliska saldhigga Cabud Waaq ka mid ah kontan askari oo xaquuqdii laga joojiyey sababa looga joojiyey aanan garanayn, ku dhimanay annagoo u dagaalamayna, ku dhaawacnay halkaas cad iyo leel aan u fadhinay, muxuu ahaa tadan kale iyo camal kale iyo magaciisii iyo midna aanan qabsan jirin, annagoo waardiyaha hayna baa nala warqadii ruqsooyinka noo soo daateen,
waxaan ku galabsanay iyo waxaan ku gabsanay keenstanay ma garanayno qolana naga dirtana ma garanayno ma jiraan wax waro ka soo baxay maamulka degmada Cawdwaaq iyo saraakiisha ciidamada booliska ee galmudug oo ku aadan ciidamada ka caawinaya mushaarlaanta ee maanta la wareegay xarimi maamulka degmada Cawdwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud Xasan Axmed Maxamed Radio Kulmi Cadaad ma sanid Xasan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa galabta gaaray magaalada Abu Dubai ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan noo faafaynaya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobli wufdu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Abu Dubai ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta halkaas oo soo dhaweyn ballaran lagu sameeyay booqashada Ra'iisul Wasaaraha dalka Imaaraadka ayaa waxa ay tahay ujeedadeeda si loo soo celin lahaa xiriirka u dhaxeeya labada dawladood waa masuulkii ugu horeeyay oo dalka Imaaraadka Carabta taga tan iyo markii uu bilaawday khilaafkii u dhaxeeyay dawladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyadoo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobli uu xoog saarayo sidii uu u soo celin lahaa xiriirka xumaaday ee qaar ka mid ah wadamada caalamka kuwaas oo muddo 4 sano aan wax wada shaqeyn ah dhaxmarin dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne Farmaajo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobli ayaa wuxuu safaray kala duwan ku tagay dawladaha Djibouti, Masar, Kenya iyo Imaaraadka Carabta waxaana intaas uu khilaaf kala dhaxeeyay dawladda Soomaaliya iyadoona guud ahaan wadamada Kenya iyo Imaaraadka Carabta si toos ah safiirada loogu ciriyay magaalada Muqdisho madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn ugu soo horjeeday dhaqdhaqaaq uu sameeyay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobli oo ku aadan dib u soo celinta xiriirka xumaaday ee qaar ka mid ah wadamada caalamka madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobli ayaa waxa in muddo ka dhaxeeya khilaaf aad u xoogan iyadoona khilaafkaasi uu gaaray heerkii ugu sarreeyay markii ay maanta soo shaacbaxday inuu tagayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobli waddanka Imaaraadka Carabta ayaa warqad ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku sheegtay in aan la bixi karin lacagtii ay lahayd dawladda Imaaraadka Carabta oo ay ciidamada ammaanka ku qabteen garoonka diyaaradaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in aan qasnada dawladda laga bixi karin ama laga saari karin lacagtii dawladda Imaaraadka ee la qabtay sanadkii 2018 Ali Cilmi Salaad ayaa warkan noo faafaynaya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo horjeestay ku sameysay in dib loogu celiyo lacagtii Imaaraadka Carabta loogu qabtay Muqdisho sanadkii 2018 taas oo dhawaan Ra'iisul Wasaare Roble uu amray in loo celiyo. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan ayaa ku sixinaa warqadda amarka ahayd ee shalay taariikh ahaan ku xusan isaga oo sheegay in sifo sharci darraha lacagtaasi ee dalka ku soo gashay lana bixin karin oo qasanada dawladda ay ku jiri doonto isla markiiba dood ayaa ka timid sharci ahaanshaha in amarkan ay soo saarto maxkamadda gobolka Banaadir maadaama aysan awood u lahayn sida ay sheegeen dad qaanuunka yaqaana garyaqaan Muqtar Abuukar Nuur oo ka inay la hadlay ayaan wax ka weydiinay sharci ahaan in maxkamadda gobolka Banaadir ay awood u leedahay amarkan waxaan rabaa horta inaan isweydiiniyaa dacwo qawiya isdacweynaya oo su'aasha taalo kuwaad midda labaadne dawladda dhexdeeda hadduu khilaaf ku jiro waxaa la yiraahdaa lagu xaliyaa dacwada maamulka oo maamulka ah dacwo maamul ah loo qaadaa oo loo kala qaadaa taana waxaa gasho maxkamadda sare ee dalka iyada dacwo maamul gasho oo hay-adaha dawladda dhexdeeda ay cabashooyin naxdood isdacweynayaan asoo ka soo qayb galaya oo arrintaasi la dhexgelinayo gariiqaankii guud waayo dawladda dhexdeeda waxay qabaan qareen ay qabaan oo arrimaha dawladda dhexdooda xaliya oo dawladda difaaco hadday khilaaf jiro waa in gariiqaanka guud horta arrintaas uu soo galayo dacwo keenaa maxkamadda keenaa oo soo dacwooda uu dacwooya hay-adda dawladda waxa lidka ku ah laakiin dawladda dhexdeeda isdacweynaysa waa arrin la yaab la weeye xeerraalinta sideeda waxay gashaa dacwooyinka ciqaabta ah oo dacwo ciqaab ayay gashaa sideeda waa hay-ad ciqaab weyn ma aha hay-ad civil ah arrintan waa arrin maamul wax laga hadlayo waa maamul oo administrativo lacag maamul ah xeerraalintii u soo dacwoodiyaa dacwo qabo weyn yaa dacwo qabo madaxweynaha soo dacwoodo xeerraalintu ku dacwoodo oo yiri ra'iisul wasaaraha dacwooyinka lacagtaas hal xanigo horta waxaa la rabaa in la isweydiiyo su'aasha ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan yaa dacwo qabo yaa soo dacwoodo yaa xeerraalintu dacwooday xeerraalintii maxay tixraacday maxay cadeymaheysaa maxaa way wax la xanibaayo horta waxa la xanibaayo inaan ogaanaa la rabaa inay tahay dacwo maamul ah oo ma administrative ay tahay hay-addaasna waxaa ku shaqo leh maxkamadda sareeyada dacwadaas maamulku galayso inay xaq u tahay in lacagtaas la bixin karo iyo inaan la bixin karin waxa laga hadlayo waa lacag ku jirto qasnada dawladda Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta u amabaxay Dubai taas oo lagu soo aadiyay amarka maxkamadda gobolka Banaadir ay maanta ku xanibtay lacagtii uu fasaxay Imaaraadka dad badan ayaa qaba in madaxtooyada Soomaaliya ay cadaadis badan ku saartay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan
taas oo sababtay in maanta uu soo saaro warqada amarka ah oo la sheegay inay baal marsan tahay qaanuunka iyo xeerarka dalka. Deegaanada Puntland gaaska lagu karsado cuntada ayaa gaaray qiimihii ugu sarreeyay. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Saciid Xasan Faarax. Qiimaha gaaska cuntada lagu karayo ayaa sare u kacay isagoo oo gaaray ilaa $50 magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Dadweynaha ayaa xukuumadda u diray fariimo kala duwan oo ay arrintaas kaga cabanayaan sida lagu baahiyay baraha bulshada gaar ahaan Facebook-ga. Cabashada dadweynaha waxaa ka soo jawaabay wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabancad oo bartiisa Facebook-ga soo dhigay fariin uu kaga jawaabay arrintaasi ayaa waxa uu yiri waxa aan bogaadinayaa in shacabka Puntland oo arrin ka cabanaya ay u soo wacaan mas-uuliyiinta xukuumadda si arrintaasi wax looga qabto. Dhabancad ayaa sheegay in arrintaasi lagu guda jiro si degdeg ahna wax looga qaban doono. Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland oo isaguna ka jawaabay cabashada dadweynaha ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay baaritaan ku hayaan sababta keentay in uu kor u kaco qiimaha gaaska cuntada lagu kariyo kaasi oo magaalada Garoowe maalmihii u dambeeyay lagu arkay isagoo kor u kacay. Qiimaha kor u kaca ee gaaska cuntada ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay. Lama oga sababta kor u kaca keentay, balse ilaa maanta ayay soo ifbaxday in ay dadweynaha Garoowe ay si dareen looga jawaabaan qiimaha kor u kaca ee gaaska. Saciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland. Xubno ka tirsan guddiga doorashada qaranka ayaa galabta gaaray magaalada Jowhar si ay uga qayb galaan doorashada la filayo in maalinta berri ay ka dhacdo magaaladaasi. Wariyaha Jowhar Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noo soo diray. Xubnaha ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal ee soo gaaray maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa waxay yihiin kuwa u yimid magaalada Jowhar si ay goobjoog ugu noqdaan doorashada maalinta berri ee la filayo inay ka qabsoonto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle. Kuraastii ugu horreysay ayaa lagu wadaa in lagu doorto deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, taasoo guddiga doorashooyinka maamul goboleed Kirshabeelle ay hore u shaaciyeen. Kulamo ay leeyihiin xubnaha ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal ee maanta soo gaaray magaalada Jowhar, madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe iyo guddiga doorashooyinka maamul goboleed Kirshabeelle kaasoo ay ka arrisanayaan arrimaha doorashooyinka dowlad goboleed Kirshabeelle. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Jowhar ayaa si aad loo adkeeyey, gaar ahaan hoolka doorashada ay ka dhacayso, halkaasoo la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa Amison oo baaritaan ka sameeyey oo ku aadan xaqiijinta amniga hoolka doorashada maalinta berri ah lagu wado inay ka qabsoonto. Saraakiisha amniga ee maamul goboleed Kirshabeelle ayaa kulamo kale amniga magaalada Jowhar sidii loo adkeyn lahaa xilliga doorashada lagu jiro. Xilli haatan ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay wadaan howlgallo amniga lagu sugayo, kaasoo ay ka fulinayaan gudaha magaalada Jowhar iyo deegaanada hoosimada. Magaalada Jowhar ayaa si xoogan looga dareemayaa doorashada maalinta berri ah ka qabsoomayso, taasoo kuraas ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee golaha shacabka lagu dooran doono. Bashiir Cali Daarad iyo Kulmiye Jowhar. Mahadsanid Bashiir. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye, markana wararkii dibadda. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay inay duqeymo ku dishay 9 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish oo ay ku jiraan saraakiil, kadib howlgalka dhacay gobolka Diyaala ee dalkaasi. Dowladdu waxay sheegtay in weerarkan ay fuliyeen diyaaradaha 3 diyaaradood oo nooca la yiraahdo F-16, islamarkaana uu ka dambeeyey weerar ay kooxda Daacish ku qaaday saldhig ee ciidamada dowladdu ku leeyihiin gobolka Diyaala. Warka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu xaqiijiyey dilka saraakiishan iyo xubnahan ka tirsan kooxda Daacish. Guud ahaan dhegaystayaal, warkii aad caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.